فالعلين حوغان ايا كدلتاي دغنين كسو بخداي دولادا سوماليا او كو هدان ان داتكا شعب كاي كفوغادان ديغانادي كوسوغين الشباب غارهان اغا دغمد عيلبور او اي كو دويهن عيدمد هوانتا نور الشيخ عثمان او كفالودا اريمها امانكا اسلاماركانا ورئيس غارسيه شبل ايا اوغو باقي دولادا اني كفيرساتو تلاواداسي اسلاماركانا اي فيرا غارها او ييلاتو داتكا شعب كا sidoo kale ciidamada hoggaanka sameeynaya ay ugu baaqay inay beegsadaan oo kaliya xarumaha ay ku tuumayaan al-shabaab balse aysan wax yeeleen goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka ah nuur ayaa sheegay in mudnaan ay leeyihiin dadka raidka isla markaana ay tahay in il gaar ah loo lahaado maadaama aysan awoodin inay ka soo tagaan halkaasi dawladdu waxa la rabaa inay kala maareeyso cadawga meesha ku dhex jira oo deegaanka laga xoreynayo iyo dadka shacabka oo qarqo taageersan yihiin lagana yaabo hadii la yiraahdo magaalooyinka laga baxo inay iyaga taageero u noqoto cadawga dawladduna ay taageero ku weydo meeshaas magaalada dhexdeeda guriyaha dhexdooda ma qoriyo laga soo ridaya ma yaa shabaabku meelay joogan la yaqaano ciidanka dawladdana laga raba meelahaas intay soo ogaadaan inay meelahaas ku beegsadaan laakiin dadkan shacabka magaalada degan ee deganaasiga magaalada ka socda oo waxa weyn nolol baa ka jirta oo qoysas baa ku nool oo danyar baa joogta ma aha sax in la yiraahdo magaalooyinka laga baxo hadii magaalada dhan baa la islahayn boowada iyakii lenaba suurtagali karto moogtay magaalada dhan inay wada iyaka tahay qaybna waa shacab qaarna waa shabaab qoy marka qaybta shabaabka ah la rabaa in la beegsado qaybta shacabka ahna la yiraahdo soo dhawaada dawladdana la shaqeeyo la yiraahdo dhanka kale waxa uu dawladda Soomaaliya ka dalbaday in qorshe uu dejiso deegaanada la xoreynayo si loogu yeelo maamulka hirgeliye halkaas adeegyada aasaasiga ah u baahan yihiin dadka shacabka ah نور الشيخ عثمان ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in taageero loo muujiyo dadka shacabka ee ku sugan magaalooyinka la xoreenayo sidoo kale la gaarsiiyo gurmad banaadnimo si loo jecleysiyo dowladnimada dagaalku markuu joogsado inay qorshe ku darsadaan saraakiisha ciidanka hoggaaminaysa dadka shacabka sidii loo wajihi lahaa dowladda loo jecleysiin lahaa maamul loo sameyn lahaa ugu yaraanba ciidaha amniga waa inuu barbar socdaan maamulkii ilaa maamulka dadka loo sameynayo oo gudoomiyihii degmada ama waxa weeyaan ku xigeenadiisii amniga iyo siyaasadda qaybtii u qaabilsanayd inay shaqeynayaan marka iyagii ay barbar socdaan ciidamadii ammaanka hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah al-shabaab kaasoo galay wajigiisa labaad howlgallada ayaa haatan xooggoodu waxay ka socdaan deegaanada maamulka galmudug gaar ahaan aagga dhinaca degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees